maamulka iyo culimada diinka gobolka Sool ayaa ka codsaday ummada Soomaaliyeed gaar ahaan qurba joogta inay ka caawiyaan sidii loo dhameystiri lahaa xarunta saddexaad ee agoomaha ee laga dhisay magaalada Laascaanood waxaana warka ay noo haya wariyaheena Maxamed Shaqale maamulaha xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood iyo culimada magaalada ayaa si wada jir ah uga codsaday in la soo dhameystiro dhismaha xarunta saddexaad ee agoomaha magaalada maamulaha xarunta agoonta Jaamac Xasan Maxamed ayaa ugu baaqay bulshada muslimiinta ah ee dibadda iyo gudaha jooga inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta saddexaad ee laga dhisayo gudaha magaalada Laascaanood aad baan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata baahida ay maareeyaan agoonta waxaan kala walaalaha aad iyo aad uga codsanaynaa oo ku boorinaynaa dhismaha kan oo qabiya sidaan soo sheegay inaan waqaf ah oo agoonta ay iska leedahay in la dhameystiro oo aan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta qabiyada hadhay oo ka mid ah cadayn oo ka mid tahay maxay ahaydeen safiito meeshii cagdhiig salaaxid meeshii biyaha loogu shubi lahaa barked waxaasoo dhan waxa weeye waa ka dhiman tahay waxaa lagu qiimeeyay lacag ilaa 5,000 oo dollar waxaan ka codsanaynaa walaalaha jaaliyaduhu inay maxay ahayd si iskuulkan loo hawlgeliyo ay soo dhameystiraan oo nagala qayb qaataan iskuulkan oo shan fasal ka kooban in ay maxay ahayd sidii uu hawlgeli lahaa bisha September kowdeeda waxaan ka codsanaynaa walaalaha jaaliyadaha ee baaqani gaari doono inay nagala qayb qaataan sidoo kale waxaa ka hadlay xarunta saddexaad ee agoomaha in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhameystiro qaar ka mid ah culimada magaalada Laascaanood wax ka qabad intaa ka badanna geliyaan baan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala waayo dadkan dee waxa weeye idinka u maqan waana dad runtii ehel u ah in la caawiyo oo iskuulka hadda qabyadiisana waad ka aragtaan sidii mudiirka agoontu uu faahfaahiyey waana iskuulkan oo ku yaala soonaha dhakhtarka runtii waxaad moodaa inuu u baahan yahay dayactir iyo wax ka qabad ilaahay waxaan idin ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wixiinana idin barakeeyo idinna sahlo camalkan wanaagsan ee aad ku jirtaan waxa weeye inaad labanlaabtaan oo dadka kale ee idinka waxa weeye haddeer agtiina jooga ama hadalkay u gaadhayana idinku daydaan waayo dadka masaakiinta aad arkaysaan waxa weeye cawn iyo gargaar bay u baahan yihiin ilaahayna subxaana wa tacaala haddii qofku uu gargaaro bini aadamka ama qofka islaamka ama walaalkii uu gargaaro ilaahay baa gargaaraya waxaynu u fadhnaa walaalayaal waa agoon agoontu waad ogtihiin waa qof ilmihii ilma yaroo aabihii ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala ilmaha aabihii ilaahay ka qaaday hadduu rajo ku sii darsano waa ka sii daran tahay haddii uu hal nabar ku yaallo aabuhu maqan yahayna waa wax weeyaan nabar weyn baa ku yaalla waxaa leena walaalayaal waxaa iga muuqanaysa dadku naxariistii iyo islaanimadii iyo raxmadii nebigu yihi sal allahu alay slam irxamu man fi lardi yarxamku man fi samaa u naxariista dadka dunida dhulka jooga allaha samada jira idin naxariisanaya ee naxariistii soo noqonayso waxaan leenaha insha allahu tacaala marka xarunta aynu joogno weli waa qabyo lacag 5,000 oo dollar bay u baahan tahay waxaa ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala 5,000 ee dollar in lagu helo bishan gudaheeda 5,000 ee dollar si ilmaha sanad dugsiyeedkan hadeer loogu furo waayo daantaa shishe ilmaha agoonti ma gaari karaan alxamdulilah rabbil caalamiin xaruntani waxay noqonaysaa markaa tii u dheelitirka u noqon lahayd magaalada oo ilmaha xagga gaari kari waaya in xagga loogu dhigo marka waa arrin aad iyo aad u miisaan leh iskuulladuna iyo malcaamaduhuna waxay furmayaan bacda shawaal marka intaa ka horeysa baan rajaynayaa insha allahu tacaala in lacagtaasi ku soo ururto ee kastoo ay jiraan muxsiniin badan oo ka qayb qaadata taakulaynta agoomaha magaalada Laascaanood ayna ka mid tahay hooyo Faadumo Jaamac Cabdibile oo sanad walba soo gaarsiisa deeq lacageed iyadoo sanadkan ay soo dhiibtay lacag gaaraysa $1,000 ay u soo wakiilatay Sheekh Aadan Cali Nuur Maxamed Shaqale Telefishinka Somsat Laascaanood